waan ku salaamayaa daawada meel walba dunidan ka joogteed waan idinkaga mahadcelinaynaa daawashada barnaamijkeena barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay dacwadda badda Soomaaliya haddaba waxaa jirtay inan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muna Sharma maxay uga baxday qareenada difaacaya badda Soomaaliya Muna Sharma waxay ahayd gabadhii sida weyn loo bartay xilligii ay socotay dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya ay geysay ICJ-da علي سعيد فقي سفيرك الصوماليا وفدي حرونت ميدوغو يوروب oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV ayaa xaqiijiyay in Muna Sharman ay ka baxday qareenadii difaacay kiiska badda Soomaaliya waa gabar Soomaaliyeed kiiska maalintii ugu horeysay ilaa iyo goor dhow ay ku jirtay muddo 4 bilood laga joogo ay madaxweynaha Soomaaliya la soo hadashay ayuu yiri safiir Cali Fiqi isagoo sharxayay sababta ay qareenada uga baxday wuxuu sheegay in ay u wareegtay shaqo kale ay ka heshay meel kale waxay tiri madaxweyne shaqo ayaan ka helay bangiga adduunka marka waan ka cudur daaranayaa kamid ahaanshaha qaranada difaacaya badda Soomaaliya safiirka Soomaaliya u qaabilsan midowga Yurub Cali Saciid Fiqi ayaa yiri Muno qof raacdeen kara ma jirto waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo runtii istaahisha in loo abaalgudo Muna Sharman waxay kamid ahayd qaranadii ugu firfircoonaa ee doodaha adag la hortagay ICJ xilliga ay socotay dhageysiga la xiriira in kiiska badda kiisku dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya ay maxkamadda dhageysan karto in kale in la yiraahdo Muno meeshii waa laga saaray ceebay Soomaaliya oo dhan u tahay ayuu carabkiisa ku adkeeyay safiir Cali Fiqi oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliya Dr. Muna Sharman waxay Soomaaliya u matalaysay dacwadda xuduudda badda kala dhaxaysa Kenya waxayna si weyn uga hadashay sida Soomaalidu u aragto kiiska isfahamka ee ay Kenya ku doodaysay hadda ma jirto wax war ah ee dhankeeda ka soo baxay oo sharxaya sababta ay uga baxday qareenada Soomaaliya matalaya safiirka Soomaaliya u qaabilsan midowga Yurub ayaa sidoo kale beeniyay in ay Soomaaliya qoratay qareeno cusub qareenada waa kuwii maalintii ugu horeysay ee aan kiiska badda geynay ee 2014 ayuu yiri hadalkiisa ayaa jawaab u ah warar baraha bulshada lagu hadalhayay ee sheegay in qareenadii difaacay kiiska badda Soomaaliya la bedelay wuxuu ku adkaystay waa kuwa kiiska u dhaxay waa kuwa kiiska ku dhex jiray waa kuwa maxkamadda yimid oo difaacay waa kuwa dacwadda soo qoray waana kuwa hadeertan u taagan in ay kiiskan difaacaan wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay in qalqalka iyo siyaasadeenta maxkamadda aan laga niyad jabin maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ 17 bishan sheegtay in mar kale ay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda la xiriirta muranka xuduudda u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya maxkamadda ayaa la filayay in ay dacwadda dhageysiga laga bilaabo 4 ilaa 8 bisha November ee sanadkan hase yeeshee dacwadda Kenya ayaa mar labaad arintaas dib u dhigtay ay dib ugu codsatay maxkamadda waa markii labaad ee maxkamadda ay dhageysiga dacwadda dib u dhigayso waana bishii September ee 2 bilood ay dib u dhigtay kadib markii Kenya ay mar labaad codsatay in dib loo dhigo maxkamadda muddo sanad ah warbixin qoraal ee ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in maxkamadda go'aansatay in dib loo dhigo dacwadda badda waxaana maxkamaddu sheegtay in labada dhinac loo garnaqi doono 8 ilaa 12 bisha Juun ee 2020 maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in go'aanka ay gaartay kadib markii ay dhageystay labada dhinac balse waxay cadeysay inaan mar kale dib loo dhigi doonin maxkamadda ayaa sidoo kale fartay Kenya iyo Soomaaliya amba u sheegtay in ay ka soo qayb galaan dhageysiga dacwadda marka la gaaro xilliga ay haatan loo asteeyay ee 2020 dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay u hoggaansami doonto go'aanka ka soo baxa maxkamadda laakiin aynan marnaba ka tanaasuli doonin taako kamid ah dhulka iyo badda Soomaaliya waa sida ay hadalka u dhigtay dawladda Kenya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay kiiskan dib looga soo celin lahaa maxkamadda adduunyada ee cadaaladda barnaamijka halka ayuu nooga eegay tan iyo ismaqal dambe xiisle waxaan idinkaga tagay sida iyo amaana Allah